وفد ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud Hirshabeelle, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, wasiirka ganacsiga Hirshabeelle, agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay gaareen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Baladweyne iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baladweyne. Marka hore waxaan leenahay walba maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka anagu kala ma aqaano, mana hore laygu sheegin, soo dhawaadaan leenahay. Maanta waxaan eleboorka magaalada Baladweyne aan ku soo dhaweyn wafta ballaaran wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha dowladda dhexe, dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Baladweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, injineer Sharwac, dhammaan muxuu ahay mas-uuliyiinta kale halkaa ka socoto, waxaan kusoo dhaweynay maanta eleboorka magaalada Baladweyne ee Ogaas Khaliif. Waxay u yimaadeen halkan iyaga noo sheegi doono, annagu waxaan ahayn inaan soo dhaweyno. Waa kusoo dhaweynay kusoo dhawaada magaaladii Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud xukuumadda Soomaaliya Axmed Imaan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaanshe ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkooda ay ku soo gaareen magaalada Baladweyne iyo waxa uu salka ku heeyo. Waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin wadooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobanahay wafdiyo kala duwan, qaarkeen waxay soo aadeen Baladweyne, qaarna waxay aadeen Galmudug, qaarna waxay aadeen Buddaan. Intaba waxaa la rabaa in wadooyinkaas la dhisi doono, berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo, maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd wadooyinkaas. Aan u wada soconnaana waxay tahay in la daahfuro daraasadii laga sameynayay jidka u dhexeeya Baladweyne ilaa Kalabeyr. Wuxuu ka bilaabanayaa jenta Kundije ilaa Kalabeyr 22 kilomitir. Waxaa hadda la daahfurayaa waa daraasadii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilood ka bacdi insha allah waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana, waxuu noqonayaa dhagaxdhigii. Sahra Wadani, warbaahinta City, Jawhar.